kuwa ku taliya ama ku talinaya magaaladaani inay mar kale ay duunto ay ugu roboto mid baan maqlayaa ku talinaya ama ku baaqaya in cashuurta la joojiyo cashuurta oo la joojiyo waa war ayuu ku taliyay cashuurta la joojiyo ayuu ku talinaya wuxuu ku baaqayaa in balaayo dhacdo oo dagaalo ay dhacaan wadooyinkii aan shalay dhisnay taayaruhu ku gubayaa wuxuu leeyahay marka dad yahow aniga halay doonto aniga idin rooni runtiis miya application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud accountkaaga iyo master karkaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store ka ama App Store